shan calaamadood oo dadku moodaan ceeb balse dabeecad u ah dadka caqliga badan. Badanaa waxa uu qofku yahay iyo fikirkiisa waxaa lagu go'aamiyaa ficilada uu sameeyo, balse waxyaabaha aynu soo qaadan doono waxa uu gaar u yahay dadka caqliga badan. Haddii aad leedahay shantan calaamadood waxaad ka mid tahay dadka caqliga badan. Haddaba ma ka mid tahay dadkaasi? Waxaan ku ogaanaynaa muuqaalkan. Ugu horreyn fadlan saan u kala ogaano in muuqaalada noocan ah aan soo badinayno, fadlan tixgeli inaad like ku muujiso. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad inoogu wada like gareyseen muuqaalkii aan horay uga soo hadalnay. Okay, haddaba aan u galno. Nambarka koobaad, madax adeeg. Waad la yaaban tihiin marka aad qodobkan maqasheen, sax? Bal sug wax yar aan kuu sheego. Ha degdegin. Dadka caqliga badan fikirkooda iyo aragtidooda waa ay cad yihiin, ma qarsadaan, mana aqbalaan tanaasul. Arrintaasi waxa ay yaraantoodiiba ku noqotaa ceeb iyo inay nacaan ehelka iyo asxaabta iyo guud ahaan dadka ku xeeranba. Laakiin ugu dambeyntii waxa ay sabab u noqotaa inay horumar ballaaran gaaraan. Labo, gooni joogista ay jecel yihiin. Dadka caqliga badan waxaa lagu yaqaanaa gooni joogista iyo waqtigooda oo gaarkooda u qaataan. Arrintanina waa mid ay necab yihiin dadka caadiga ah, balse ay doorbidaan dadka caqliga badan oo waxay jecel yihiin kali ahaanshaha iyo inay naftooda la xisaabtamaan. Nambarka saddexaad, xog sheegid badan. Dadka caqliga badan waxaa caado u ah inay markasta xog iyo macluumaad cilmi ku dhisan sheegaan. Weliba waxaa la sheegaa inay xariif ku yihiin siday sheekadooda ugu dhex isticmaali lahaayeen xogaha ay hayaan. Afar, su'aal badnida. Inta badan dadku qofka su'aalaha badan waxa ay u arkaan qof uu fahamkiisa hooseeyo, laakiin waxa ay culimada cilmi nafsigu caddeeyeen in su'aalaha badan ay calaamad u tahay in qofku uu doonayo in arrin uu si fiican u fahmo oo xogta isku xirxiro kadibna fikrad xoogan ka soo bixiyo. Waana calaamad lagu garto qofka caqliga badan. Nambarka shanaad, xarakaad badan. Sidoo kale qofka caqliga badan calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah in jir ahaan uu xarakaad badan yahay. Tusaale ahaan, ma jeclo in muddo dheer uu meel fadhiyo, balse hadba meel ama dhinac ayuu u guuraa. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka caqliga badan ay badanaa xiiseeyaan safarada. Ugu dambeyn, haddii aad xiisayso inaan soo badino muuqaalada noocan oo kale ah, laagta ku muuji ka helidaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad ula socoto muuqaaladeena xiisaha badan. Mahadsanid.